madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jiray isbitaalka guud ee degmada Ceyrigaabo oo lagu sameeyay dayactir ballaarin iyo dhismayaal cusub waxana uu madaxweynuhu booqday qaybaha kala duwan ee isbitaalkaasi ka kooban yahay ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta isbitaalka guud ee degmada Ceyrigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Cali Tiin Bari iyo waliba sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland isbitaalku waxa uu socday muddo badan ujeedka xafladtan waxa weeye waa tii xariga jirada isbitaalka guud ee gobolka 0.4 million isagoo isugu jiray dhismayaal isagoo isugu jiray dawooyin qalabayn iyo sidaasi la gunayntii shaqaalaha waxaynu marka hore ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta isbitaalkeenu inoo dhammaaday inuu inoo furo aad baynu ugu mahadnaqaynaa isbitaalku dhammaantii waa la gacan mariyey marka laga reebo meel qura meeshaas markii aanu dib u eegnay waxa la qandaraaskan ku jirin shirkadda Najax waxaanu ku codsanaynaa iyada kulli macaashkiisa iyo hawshii gacanta ku haysay waxa weeyaan masaajidkii dhaqtarka waxba lagama qabanin waxaanu shirkadda ku codsanaynaa in arrintan masaajidka dib loogu noqdo masaajidkan waxna looga qabto madaxweynuhu waxaan ka balan qaadayaa aniga wasiirkaaga caafimaadka inaan daartii bakhayl noqon ee guddoomiyuhu sheegay ana bakhayl meehi dowladduna bakhayl maaha wixii awoodda dowladdu ay karto waxba kala hadhi maayo cusbitaalkan iyo kuwo kaleba waxaa kaloo jirta oo muhiim ah in daaraha haddii sidii loo sheegay daar la dhiso inaanay muhiim ahayn dhismaheedii uu yahay waxaa lagu qabanaya gudaheeda adeeg caafimaad madaxweyne wax qof bini'aadan loo diray waxa ugu daran waxa ugu badan ugu darani waa qof bini'aadan caafimaadkii lagu daray waa mid subxaanalle qofkii soo xanuunsada waxaanu isku daynaa wasaaradda caafimaadka in halkiisa hadday ugu dhowdahay meesha ugu dhow in la geeyo oo lagu daro gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dheeraaday muhiimadda cisbitaalkani u leeyahay bulshada gobolka Sanaaga iyo guud ahaanba Soomaaliland alxamdulilaah ilaahay baa mahadda inoo suurtageliyay cusbitaalkan inuu inoo dhismo waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qof kastoo ka qayb qaatay arrin aduun muruq maal cid waloo ka qayb qaatayna waa uga mahadnaqaynaa waana ku bogaadinaynaa dardaaranka cusbitaalka iyo wixii la odhan lahaa intii bara saabka iyo wasiirka adeen bay inoogu dhan tahay halkii ay dhigeen baan dhigay hal mir baan ku darayaa dhakhaatiirta Soomaaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20 sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqeynayay ee iminka da'ah ee caruurtoodina ka wada waaweynaatay ee meelaha ninku cidlumu fadhiya marka caynkaas ku dhacdo markay dhowr wixii gaadhaanna bashan bay galaan dee intaad aqal dhex fadhii lahayd kaale gobolka wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa waxaa looga baahayay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka.